السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دمان بلشوين تعالم كو او ديسدو يتا ميل والبو اسين كو سوكنتان كو سدوادا وبرنامج كا تلفزيون كا عالمي كا اس بي تي في ايو مكتار امريكا مر والبو اسين لبداك جري ما انت نمي ربي وربحين حساسي اتا ايدي ايد رمحانتي اينا لانكو حمالي نسين لبداك وانباهن وربحين تاسو ايدي ايد نحتين اللتا وربحين تاني سين لبدا وروي ما انت ما يكمت اتا الدعوة ديال إنا لله وإنا إليه راجعون أن الله إيو الرحمة أن مرحون حسن محمد يوسف أو هالجين وين مركا أن مدة سومالي بانتودو أن كسوغن يان حرياشة سكوحوتي غداداب أو مركا سن كهالجيني إيدي إيد مركا مو وحي قبادين أو إيدي إيد رنتي أنا لان كرياقي وانا لعرقي مركا كجير يوذي هرياش اسمو حوتي غرداب إيه ودن كاسيتو كينيا غير هذا مرحون كو كويتيا إيدي إيد بلشدة أنا إيدي إيد مركا عنده أنا إنسامي هيتي أيضو نمركا أنا ميلو البونا لك الدرامي دالي إدبتبا marka aan daawadayaal hadii aan barnaamijkayna hore wali aan anka si socono ayaa may kala kamid ee marxuun xasan maxamed yusuf ayaa kamid ahay dhalinyarta ADAD markaas ay san garab qabad jiray oo dhanka fanka dhanka yaani siyaasada waxyaabo badan hadda dhanka waxbarashada wax meel hadda inta sawilo dhax koraado ma waa waxyaabo badan oo lan taabad koraayno insha Allah marxuunka markaasay intii anaga in barnaamijshe un gudagalna ayaa marka may rabe taariikhda asiga la kaxsuusan yahay filankii aan ahay oo lugooyo oo aad iyo aad baan nagadi wadankan Mareykanka oo yaani ADAD aan kanagadi hariyasha qaxootiga sida oo kale waliba ilaa ee Soomaaliya sida goshaata ADAD aan ka ee filankaasi toola dhaaw magaashe lugooyo gabdhaha wadanka Mareykanka la sheendadaw ama nimanka saaroosayaan oo dadka Mareykanka ku sugan yahay oo gabdhaha markaas ay hariyasha qaxooto ku sugan yahay oo la saaroosaw oo marka inta badan ku turjumaanow yaa qayb li wax ee ka qaadaday wana qaybta may xigaayay waa qaybta gabadha aawshe oo gabadha markaas ay la aroosaw kadibna egg markii ninki aroosona ka dandeeraa wana dhaafo waa runtii filan taariikh ah ilaa hadeertaan arama badan oo xasaasi ah ADAD kala duwanaan ayaa ka shal socodan ee wadanka Mareykanka run ahaantiina marka dadweynaha may ku codsade la wadaago doone bal xogoo yar may rabay qaybtaasiga duq ee markaas ay marxuunka ah filanka ka jilaa yar in si la wadaago aniga marna ma yeelay gabadheeni in nin Mareyka aan siiyo kuwii horaabay u qabtay ma yeelay ma yeelay waxaa ay dhibto billaan intaas ilma rafaad iyo mid aan u galan lahayn lacagtaan hadda socoto walaalo aan ka faa'iideysano gabadha aan ku darnaa daad diidan walaalo guriga dhan aan kaaga baxaa Mareykan ma aanu waxaan bartaa hadda inta sano kusoo dhiiday waxbarasho form 3 ay hal sano bisa ay tahay nin Mareykan aan hooyo aan hooyo saddexda kun aan qaadano hooyo maxaa kugu dhacay hadii hooyo waxba ma haysta aniga aran kugu beeray saddex kun waa qaadanayna hooyo ninkan may la dhahay magaashe maxamed way ka magaca dheer yahay muudka ninkan nin fiican way oo shaqaysadaw FBI da Mareykanka ay shaqeeyeen ninkan lacag badan iyo sagalaas arneo shiidka garaaco ee kisti yar aan haysaday la oo dhunsadi kastay warneo aday degan soo neo degan soo degan soo lugooyada dadka ka hayda iska dhaafniyo kastay gabadha madasha noo haysaysa kaalano gabadha madasha ma hal karno sidii usoo qaas Mareyka ma bay taleefanka noo dansaday maxkamada jeeyaan fasagaan Mareyka police oo ka tirsan yahay tarqada ina arinta way si qabowsa saaxiib aanigana haygo oo in yahay xaqiiq qalbiyay macaanto gurigaas inta speed in absoon seen ama dabaan gaagas na xarab haddaba filankaasay daawadayaal waa filanka mudka oo ka dambeeyay sheegay magaashana daaw lugooyo filankaas oo ADAD in jeclaada doontan qol ku soo bi hariyashas ku hoote garada hasiyaate daawadayaal waa ADAD runtii mid lan xasuusan yahay waay arinta taasay dhanka kalena may rabe daawadayaal wana si la wadaago waraysi gaar ayaa siin ka targali markaasay siin la wadaago doonyo oo kaasoo kamid ah
ان وريها اس بي تي في ee marka ka howlgalow ee wadankaasi Kenya oo ah Abdirasaaq Kaahi Miftaah ayaa in arantaasi in kal warbixiye ee markii in yaani in la kasatabo filinka ka badashe in marxuunka Geeradii Taariq Nooladkiisa iyo waxyaabaha asaga saqabaday hay ee daawadayaal hadheertaan ay si toos qadka aan in ka jareex ana wariyaha ana telefishinka caalamiga ah Somali Bantu TV oo nin ka saadala wanta badan ee wadankaasi to Kenya oo la dhaaw Abdirasaaq Kaahi Miftaah ayaa arimahaasi to wal een hal ilama in ka bixi doonay marka een Abdirasaaq idii weyd madan aa marka een geeradaasi oo marxuun Hassan Mohamed Yusuf oo ku qoyti een sawir iimaan dhamaantii alaah leen kasiyo een mayna ahaay sidii ana jecel yahay een nin oo markaas ay hol yani halgen weyn oo marka ka jiraay dhanka een siyaasadda iyo bulshadis iyo walaalis Allah wada shaba een may ka xusuusin een filankii markaas ay ana lugooy ahaay oo xiriyashis qaxootiga een dadab aniga sa ka sameeyay nin kala qayb qaaday marka aan adigana marka intaas ay bulshada ka deysadooy tahay hal ilama inta badaas oo ka sheegay oo marxuunka Geeradii nana la wayna ilay raajoon muqaarada lagu maasan tahay sidoo wanaagsan barnaamijkan ayuu matagay geerin hadal leh nabar markii saacadda ahayd geeska Afrika 4 saac iyo xogoo markay ahayd ayaa waxa hal qoyntiga xagar dheer ku geeriyooday الله ونحرسته مرحوم حسن محمد يوسف وكما قاعدين حسن قرقاتي وكما يدها نوضياشي مددير كسوكنا حريرا قحوتي إن بدرنا مركز كشف كشف فيهي ومرنة بيلها جرويلة كل الحريرا قحوتي إذا قارعان حرد قحوتي حقر بير إن مركز لغسوة كبباج جرويلة إن حرد قحوتي حقر بير وكلنا لا أيامانتا لقدر رامي جريد كتميد مرحومك ومدوء سيدة كنيسة ينوشا ينقرأو ديسة in ka yimid muddo dabaad oo ku xanuunsanayay xarada qoxootiga xagar dheer Hassan waxa uu kamid ahaa markii laga soo tago beesh jirweyne waxa uu kamid ahaa madaxdi xariyaha dhinaca kale waxa uu la shaqeynayay ayada la taaban karayna markaas qoxootiga wax weyn ay u hayeen oo kamid ahaa NRC oo u qaabilsan tababarada iyo danka markaas xirfadsiinta dhalinyarada ku xariya qoxootiga dad iyo ayada aan u qaabilsan qoxootiga dalkani Kenya ay u qaabilsan ee lagu magacaabo raad ama DRA loo oran jiray oo baad dhisana waaxda dhulka iyo bixinta dhulka guryaha markaas laga dhisana xarada qoxootiga xagar dheer kasoo koow waxa uu mar noqday guddoomiyaha guud ee beelaha Geeradii haddana waxa uu ahaa marka odayaasha inta badan laga markaas doorsabiyay ama xukunkooda lagu warsabiyay oo inta badan oo kamid ahaa ugaasada kala duwan ee xariyaha ka jira Masha Allah aadanka maxsanta een faafahinta dheeraad oo marka een marxuunka Geerada ku qoyti oo bulshadaad markaas ay to injeedadi een run ahaantii waa mid ADD oo naga dhan markaas ay in saameeyti maadaama een ADD nin kale qayb qaaday filankii oo ahaa ee gooyay een may intaas ay sidii aan kaan aqalo ah sabii aan kaan aqalo muqaro sidoo kale to sida uu sharaxay bishii juun sanadkii aan jiraa bishii juun sanadkii 2017kii sida uu sharaxay waxa uu ka qayb qaatay duubistii aan ugu duubeynay filankii lagu magacdaray gooyo oo markaas aan ku matalaynay gabdhaha ama nimanka Mareykanka ka imaada ee gabdhaha halkan ugu wursada iyo anwashar waxa u dambeynta ama u dambeysa mustaqbalka waxa uu yahay ayaa markaas isagana kamid ahaa oo ahaa gabadha aabaheedu matalayay iyo maama xabiibeyda markaas la tiraysay oo iyo dhanka kale to waxa uu kamid ahaa gudigii sare u soo qaaday in SBTV uu markaas ka mid noqdo telefishinada ka howlgala xariiqa qoxootiga ee dhanka dabayaaqadii 2015kii ayaa waxa markaas uu kamid noqday dadkii dib u soo dhisay telefishinka SBTV doorashooyin baa la qabtay sida indhiga
نفس أبان دوابياش التلفزيون كأبو كلب دون مصامري مركا وحن مرن كرنا بيبو كلها ومرن تبرع جلوين كرهان التلفزيون كأس بي تي في وإن بدن حسود جلي أنا نمشي الجلي حلكم ما مرينا كيبو أيوكا عبد الرزاق أذان كما سنت فافاهم تسي أو مركا مركا بلشدة لو ذاكتي أو أذان مركا وقت قاسيتو قالجا نيم هرتي مركا إن بدنك سلامة سلام الله أيوة السلام عليكم. واتاي نا داو ديال دمانتي نا ديال أنك معصنتان داو شد وعنون الداو ضويتان نسدي مركا عبد الرساك كهي مفتاح أو هذا الك مركا سين لكواية. إن أرنت تان وأرن إيدي إدرن هانتي إن أنا جات إس بي تي في هاني سامهيتي يا كمد أتارن هانتي خوف والبو الدنيا دم كنوليا. En runtii aan dunida wal la ka tagaway en waa markii la ka dhayba en adduunyo sidii abuna ka tabaane dado amal suubsanaya a karin in dambeyte marka adduunyo ninkii iska dhajiyo iyo ninkii markaas ay ilaahay ka roonye en umaleeyo macnaheeda adduunyadiina wuxuu iyada ata adduunyada may waaye maanta ninkii aragto bir macnagaas en run ahaantii dadweynaha may eedihiid en aan ku codsad lahay qof walba in insaan ah qof walba muwaadin ah in adiga qaladka galo iska ilaali en waayo adduunyadan waa mid oo markaasay en safar dhamaanteena kuwada anyway insha Allah en mayna en codsad lahay en barnaamijkaasayto oo aniga maanta si la wadaagay ee barnaamij far badan oo aadna xasaasiin ayaan ayaa qadka saka jiraan daawad yaala arama far badan oo marka aan inta lan ka soo koobo karayna in ma bulshada Mareykanka inta badan ee sadrasti wana haysta ayaa rabo oo ka xisaabsanay qaab qaybta filinka oo idinka ka daawadaytan oo lugooyada ah ee bini'aadinka lugooyow lugooyow faa'iida darada lata iyo qofku markaasay lugooyow aw dad lugooyow asagana marka waxyaabaha asaga ka faa'iido barnaamij far badan oo intaasay ka xisaabsan yahay siinayna marka may siin ku codsadaan shaashada sayto mar walba ninka la socda sidii ina waxyaabaha xasaasiga ah dunida ka shaldhiyoy waliba qasatan dhankan Mareykanka iyo hadii naga toobayaan dhankaasi Afrika ba in yaa siin la wadaago doona hadii la hiraal ka nagado hadii hadaba dadka oo go'aanka deera waa bulshada ma aha aniga go'aanka ay leeyeen bar waa bulshada idinka iskala tan wixii go'aanka deerow wixii qalad ah wixii sax ah ay go'aanka deer kore waa bulshada marka aan daawadayaal may fadooye waxyaabaha aniga siisa gudbiino waxyaabaha fikradaha maskaxdiina ka jiraan waxyaabaha qaldoon waxyaabaha saxda ah in ay markaasay shaashada asaynin ka soo gudbiidan sidii dadweynaha kala oo caalamka dhibaatooyinka ka soo socdaan ama dhibaatooyinka markaasay ay ugaayno ka soo horleeyaan ay ugaada marka insha Allah barnaamijkaasi tumay ka deesaday tan telefishinka caalamiga ah Soomaalibaantu TV studio asin ku koow ee dalka Mareykanka ayna si la soo tiyay anigu ah Muqtar America marka maysi leh sidaas iyo nabad galiyo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.